xalay waxaan daawanayay muuqaal uu duubay Shiino iyo xaaskiisa Shaaniya. Muuqaalkaas wuxuu ku beeniyay Shiino arrin ku jira buuggiis, gaar ahaan buugga Matayos. Bal hadalkiisa aan dhagaysano insha Allahu Tacaala si aan u ogaano arrinka uu ku beeniyay muuqaalkaas oo ugu magac daray jannada Masiixiyiinta mase jannada Muslimiinta. Anisa daawana insha Allahu Tacaala waan ka falcelin doonaa Allah subxaanahu wa ta'ala. Waxaan rabaa inaan wax yar noogu sheekaysid, bal waxyaalaha hadda la dhahayo kale jannada oo kale cuntada iyo cabitaankii ku saabsan. Maxaa anaga tii aan kusoo baxnay oo kale maxaa nala soo baray? Yaa waxaa la yiri waxaa helaysaa wax walba oo adiga maaragtay sida qamro oo kaleeto, qamradii hadday halkan waa lagu diidaa layiri adduunyada waxay kuleeyihin idinka qamradiina iska caacaba asmuxu rabaana qamro wuxuu kule aqramdaawadaha sharafta badan oo sida aad maqashay halkaas Shiino wuxuu ku beeniyey in jannada ay taalo qamro. Marka arrinkaas Ciise calayhi salaam ku waafaqsan yahay mase wuu ku diidan yahay Shiino? Aan akhrina buugga Matayos cutubka 26 faqrada 29aad. Faqradan waxay ka warramaysaa cashadii ugu dambeysay ay wada qaateen Ciise iyo xirtiis. Wuxuu leeyahay marka buugga Matayos cutubka 26 faqrada 29aad buu leeyahay, wuxuu leeyahay laakiin waxaan idinku leeyahay hadda dabadeed anigu kama cabbi doono midhahan geedka canabka ah ilaa maalinta aan iyadoo cusub idinkula cabbaayo boqortooyada aabahay dhexdeeda. Ciise wuxuu leeyahay khamrigan adduunyada aan cabbo maanta ay ugu dambeyso, laakiin waxaan khamrigaas ku cabbi doonaa boqortooyada Ilaah. Marka kelmadda halkan la isticmaalo waxaa waaye geedka canabka. Geedka canabka baa khamrigana laga sameeyaa. Marka aan fiirino buugga Matayos cutubka 26 faqrada 39aad annagoo ka akhrinayno turjumaad Ingiriisi ah si aan u aragno kelmadda ay isticmaaleen. Turjumaaddan waa New Living Translation, waxay leedahay sidatan. Waxaan ka akhrinaynaa buugga Matayos cutubka 26 faqrada 29aad. Waxay leeyahay sidatan, wuxuu leeyahay mark my words, I will not drink wine again until the day I drink it new with you in my father's kingdom. Halkan waxaa la isticmaalaa kelmadda ah wine. Marka la fiiriyo jannada way taalaa khamri, laakiin khamrigan adduunka maah, waa khamri ka duwan, waa khamri qofka caqligiisa aan tagsiinaynin markuu cabano Allah subxaanahu watacaala ku nadiifinaya. Marka waxaan leeyahay Shiino, wasalaamu calaa man ittabaca alhuda, nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbashba waxay u ahaatay qofka hanuunka raaco. Shiino saaxiib, wanaagga u soo laabo, Allah subxaanahu watacaalana kuwii jannada ku kulma ha inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.